السلام عليكم ورحمة الله تيم أوبلس إمباير يدمان ولا لها إن قد داوني أوبلس إمباير يوتيوب شانل وكلن كإن وقبرتين أو أها فورنسيك ترينينج أو سمايو أجاسيمها كومباني جينا أم سي أو جينا رميم إن تلاتة والبا وثو كبقى ترينينج كان أما توبر كان أف إنجلش إن قانا أفكي إنه هو يأيينو كبدلنا مالين تخميسي سو تلاتة دويد محينو برنا وحينو برنا وحواي إن عوان رمتي آدي آد مهم وأه oo mar dhow markaan ka sheekeyaan arki doontaan siday kulligeen ugu dhici karto ama hadaba waxaynu ku sugannahay ee tahay ciwaanka waxa waaye stop confusion stop inactivity inaynu joojino waxa wareerka jahwareer iyo inaynu joojino dhaqdhaqaaq la'aanta okay sidee marka loo joojin karaa hadda tusaale waxa u soo qaatay training-ka ama tababarka waxa xariirii ka ahaa Rene Liao oo tiimkeena ay yaqaanaan oo ah millionaire-keena ugu yar Rene markuu soo hadlayay xariiriyaha ahaa gaarigiisa ku dhex jiray yes haddana xariiriyaha waa meel buu gaariga dhigtay halka saacu kulanka jiro halkaas soo fadhinaya marka wuxuu dhahay CEO-geena Rene maanta adiga inta xariiriye ahaan lahayd caawa waxa la iimaan kartaa intaas oo excuse ama marmarsiyo laakiin noo saacadu fiiriyo waqtigi uu barki gareeyay guriga xataa inuu aado kama sugin taasi marka waxay ka dhigan tahay inaysan marnaba aysan jirin marmarsiyo no excuse ganacsigaaga markay noqoto waxaa kale wuxuu nala wadaaga CEO-geena subsidi la soo dhaafay waxaan u maleynayaa baa maray jaamacada dhinaysa waan ka qayb qaatay intii nala socoto forensic networker Instagram ka CEO-geena mid waxaa jirto dadka Iraniyaanka oo project ku hadlo u sameeyo wuxuu yiri kulankaas waxaa ku jiray 3,400 dadkaas badankoodna kombaniyaal kale ayay ka shaqeystaan sababta uu u sameeyay waxa waa uu yiri waa my way of giving back maadaama uu dadku ka dhashay ee tahay waa sidii aan wax ugu celin lahaa buu yiri sababta markaas waxaan aaminsanahay aniga uu yiri give and receive labax way soo noqonay annagana seena ognahay diinteena ayaa qabto marka wuxuu yiri kulankaas wiil ku jiraa baa wuxuu igu yiri aadi aad alaabtu ka hadlay muhiimada faa'iidada ay leedahay alaabtan iyo alaabtan so waxa weydiiyay yiri why aren't you building sababta aadan u dhisanaynin team maxay tahay intaas oo kumaan kun qof aday kugu xiran yihiin sababta u dhisanaynin maxay tahay ha markaas wuxuu yiri hadba marsiyo hadba xiyo hadba wuxuu la soo boodayaa buu yiri ciwaanka marka halkaas uu maanta ka soo baxay ku leeyahay halkaas uu ka soo baxay waxaan ku iru yiri sababta aadan u sameeyneynin aad iyo aad u fududahay sababta u sameeyneen waxa tahay inactive dhaqdhaqaaq iyo joojise ganacsigaana saamaanta codka ku duubaye waa yaa laga dhaqdhaq bannaanin dhaqdhaqaaqaas un xarako ka samaxay in baraka ku jirto waxa ku yiri dhaqdhaqaaqi ayaan jirin maahine that's why u dhisan laadahay team marka ciwaanka saas uu ka imaade sidee loo joojiyaa dhaqdhaqaaq marka wuxuu yiri markay noqoto pandemic right cudurkan adduunka saameeyay markay noqoto wuxuu keenuu yiri confusion badan sababta maxaa waaye sababta waxaa waaye dadkii maadaama aysan schedule lahayn awalku hore schedule la lahaa waqti salaad la galo waqti salaad la galo kulaha waqti shaqo la galo waqti iskuul la galo ayaa la lahaa markii la yiri guriyaha la fadhi 2 sano dadkii confused bay noqdeen haye waaga hore laakiin ganacsigeena waa la ogaa kulama la mid garayaa hadda coffee-ga u socdo kala normal ahayd maalin kasta after work-da la mid garaynaayay laakiin markii la yiri guriga fariiso dadkii oo dhan waxay noqdeen confused haye aniga wuxuu yiri inta buuga akhrisa forensic networker waxyaabo waxa jirto terminology ama hal hees uu isticmaalo oo ah when confusion sets in inactivity starts markay imaato jahwareer jahwareerkaas muxuu keenaa dhaqdhaqaaq la'aan haye halka wax marka halka wax oo baabi'in kara jahwareerkaas maxaa waaye maxaa waaye yaa isku dayaa wuxuu yahay intaana soo saarin jahwareer marka dareentid maxaa waa waxa ka saari kara yaa isku dayayo yaa isku dayayo maqal ma jiraa yes aragta adoo confused ah boxigaagi okay wax kale oo ka saari karo haba yaraate ma jirto haye wuxuu ku leeyahay marka
what we do is not complicated. Waxa inaga sameyno ma aha wax complicated oo adag ma aha. Su'aala idii haya hadda chatka si fiican loo soo qorayo masha Allah jawaabta la karaa. Su'aashu waxa waaye anaga sideeda what do we do to get paid for? Yaa isku day maxaa anaga maxaan sameyna oo hadhowdina dhaqaale ka sameyna sideena sideeda. Maxay tahay shaqada aan qabano oo hadhowti dhaqaale ka sameyna ama faa'iido? Yaa isku dayo shaqada ugu muhiimsan aynu qabanno maxaa waa inaga. Okay, okay, yes, yes. Ina wax iibino, ina sheekano, dadaa waxay dhahay ina wax iibino, ina shaqeyno. Okay, okay. Waxa ugu horeeya marka, I think by the article that I came by, waxa ugu weyn intaas oo dhan waa run. Okay, hooda jaamacada waxay leedahay soo xadirno, I love that. Intaas oo dhan waa muhiim. Waxa annaga aynu dhaqaalaha ka sameyno oo muhiimadda ugu weyn waxa waaye doing tours presentation inaynu soo bandhigno alaabteenni fursadeenni ganacsigeenni waa waxa afar cisho aynu u sharaxno waa shaqadeenna ugu muhiimsan inaynu soo gudbino alaabteenni iyo ganacsigeenni yes markii marka la soo bandhigo ayaa waxa dhacaysa intii aad ka dhawaajiseen inaa wax iibisid inay dadku ugu soo biiraan saddex wax marka natiijo helaysa marka alaabtaada iyo ganacsigaaga soo bandhigtid qofkii inuu wax ka iibsado inuu kugu soo biiro ama inuu ku dhaho not interested ma doonayo qofka not interested dhaho ma doonayna maxaa leedahay dhib ma laha walaal abaayo yaa taqaanaa oo isleedahay way ka faa'iidaysan karaan alaabtayda ama ganacsigeyga So saddexdaba wuxuu dhahay waa positive outcome. Waa saddex wax oo jawaab fiican leh. Soo leedahay saddexdaba wixii aad rabto ayaa helowsa. Haye. Wuxuu ku leeyahay MLM is a simple plan. Markii la fiiriyo ganacsigeena anaga waa qorsho very simple ah. Not easy, but simple. Easy maxaa waaye wax fudud. Simple maxaa waaye wax cad jid cad oo loo jeedo oo la samayn karo. Waxa fudud ayaynu sameynin waay ma doonayna inaynu marna jidki aniga marka maxaa sameeyaa yiri adinkana sameey maanta laga bilaabo qof markuu ii cawdo uu dhaho waxna ma iibin karo dad waan la ahay hal su'aal ayaa weydiinaysa su'aashaas maxaa waaye show me your calendar itus iskajuulkaaga isniin and talaado arbaco khamiis maxaa sameysaa itus iskajuulkaaga itus inta appointment aad haysatid inta qof ku balansan aad haysatid itus bishii la soo dhaafay itus inta qof aad la hadashay labada bilood la soo dhaafay itus haye halkaan maxaa kaaga soo baxaya dadka badankood inaysan haysanin yes haba yaraatee wax iska jual ugu jira aysan jirin maalinta ay filgareeyaan ay soo kacaan hab iska yihiin daday wacwacan maahine wax u qorshaysan sida hadda anay u qorshaysantaa abaayada la kulmaayo ma jirto halkaasay marka jawaabta ka helaysaa maxaa helaysaa yiri marka dadku dhahayo oo dhowr qofaa la hadlay dhowr meetinga ka qayb qaatay waan imaaday laakiin waxna ima suurtagelin wuxuu dhahay dadkaas waxay ka cabanayaan labadii appointment u dambeysay aadeen ama labadii qof oo u dambeysay aadeen waxaa dhahay yiri aniga ha igala hadlin labadii qof oo u dambeysay igala hadal 20 qof iyo 40 qof oo u dambeysay Because say no ognahay the law of average mahawai. Law of average wahawai, waha marka at samaysid. Marba marka kaddam bay samant no haddi lugudho sa usu'tiye sa hilisa. Majjurta dad gooni aho lugu talagalay o gana sigaan ama addun ka sidae da baba kasal gari karo. Mxekat nigan ta, ya laga batsan number ki.
haddaan maanta 10 qof aan la xariiro iyo markaan la xariiro 100 qof isku natiijo maannahay. No, no. So nambarka un yaa lagaa badsanin. Haye. Sidoo kale waxaan ku dhahay yiri, what do you expect this business to do? Maxaad is leedahay marka businesska inuu sameynayo? Inuu asaga is iibinayo? Inuu isaga isxayisiinayo? Miyaa is leedahay? No. Waa adiga ayaa lagaa rabaa. Shaqa maanta ka shaqeeya ka soo qaad. Alxamdulillaah kama shaqeeyo hal sano iyo barka hore Ilaahay iga xoreeye, laakiin ka soo qaad waan ka shaqeeyaa. Haddaanan maalin kasta 9 to 5 waqtigayga aadin, hadhowdi ma jeegaan sugi karaa? Waa maya? Waa sidii oo kale. Maadaama uu yahay online, dadka badan maxaynu u malaynaa keliya inuu is iibinayo, keliya inuu is faafinayo. May waagii barya iyo gobolkii dhaca adiga waana faafinaysid. Hadday noqoto social media, hadday noqoto qof koob shaaha la soo cabtisay doontaba. So maxaa kugu bishaareynaya yiri qof yahow oo dhahayo 2 qof u dambeysa la hadlo wuxuu ku leeyahay horta kow, you're not confused. Waa dambe yaa lagaa maqlin confused anahay. Waa jah wareersanahay. You're not confused, you are inactive. Confused ma tihid, dhaqdhaqaaqi ayaa joojisay. Ha. Tusaale fudud, ka soo qaad gaarigaaga soo gashay. Haye, waa ku dhex jirtaa. Haddii aadan furaha ku rogin, gaarigaam iswadaaya. Ha ka yaabin. Ganacsigan waa saasoo kale markaas soo gashid. Waa soo dhex fariisata gaarigi. Ma aqaan intiina akhrisay biogeyga. Haddaan hadduu Ilaahay idmo, isticmaala, inta English fahanta u yeera, aniga waxa ay wareysan doonta Stephanie hadduu Ilaahay idmo. Haddaad akhrisaan biogeyga maxaa ku jiro? Waxaan raadinayay wax aan isbeddel la taaban karo ku sameeyo. Kombaniga Autolus muxuu noqdaan iri? My vehicle, gaarigii aan raadinayo noqday. So kombanigan waa gaari, laakiin gaarigii isma wadaayo. Waan soo dhexgalay, kuma soconaayo. Hambaliyo, lifestyle advisor aad tahay, kuma soconaayo. Waxaa u baahan tahay inaad ku rogtid sida gaarigaaga uusan keligii isku wadaynin. Yes, haye. So you are in the car, but the gear is not on. Okay, haye. Boxiga hadda ka hadlaynay, CEO-geena wuxuu nagu dhaartay millionkiisa ugu horeysa markuu 25 sano jiray, waa kii uu ka sameeyey. Millionkiisa 2aad waa kuu ka sameeyey, millionkiisa 3aad waa kuu ka sameeyey, millionkiisa 4aad waa kuu ka sameeyey, kii 5aad, kii 6aad. Inuu yahay boxigan. Maxaa marka ku qoran boxigan? Maxaa ku qoran? Nambaradan mararka qaarkood waa naga hoos baxaa. Waxaa ku qoran 4 qof markaad u garaacdid, waxaad ka helaysaa 1 qof oo ama macmiil kuu noqda ama kugu soo biiro. 100 qof markaa wacdid, 2 ilaa 3. Waxaan waxa waaye scientifically proven. Ha, ma aha wax afka laga dhahay. Adigaan isku day maanta 4 qof inaa wacdid. Waa inta ugu yar. Marmarka qaarkood, 4 markaa la hadlo, 5 ilaa 10 ay dhahdo, okay. Waa inta ugu yar. Haye, taasi marka muxuu ku sheegayaa? Numbers don't lie. Nambarada been ma sheegayaan. Ha, adiga un been ha ka sheeganin. 4 qof aan la hadlay hadhihin adoona la hadlin. Okay? Haye. Sidoo kale, nambaradan aan idiin sheegay ma ku qoran tahay 2 qof oo u dambeysa i diiday? No. 2 appointment oo u dambeysa tagaa saas dhacdo ma ku qoran tahay maya? Maxaa ku qoran 4? Maxaa ku qoran 100? Haye. Hadda marka cudurkii alxamdulillaah maadaama adduunka hadda uu furfurmanayo sida waddanka hadda Canada oo kale alxamdulillaah 3 laga bilaabo waxa la yiri yaa marka dib u fiiriyo yani Ilaahay ugu soo aadiyo waqtiga ugu fiicnaa anoo karantiinka ka baxay iyo waddankii la furay Ilaahay subxaana wa ta'ala markasta waxa loo dhaho he is the best of planners wax qorsheynta asaga ugu fiican suu Ilaahay isugu kay soo aadiyo yani waxyaabahan ku shukrinaa maalmahan anay kamid tahay alxamdulillaah moogtuhu kulayaa haddii inay taa waqti ugu fiican ganacsigaaga loo soo bandhigo. Wuxuu kulayaa post pandemic it's different than pre pandemic except it's better. Haddii ba ka sii fiican tahay why? Maadaama 2 sano la yiri guriga laga bixin.
ومرك وفضت وضتك عليه كرت هبلي هبلايو كالي شاه ودعمني أول كهرة ما دام دتك برناك كدة علين مبرهم بيني صباحا حضنا وقولي منيان أنا قاعد تصارع ديدين حيو إلا أي حد قف عند كوب شاه ودعمنه وإديدي ما حيو ويبر ربان با ويلاش إن شاء الله لكم ما إديدي شيء كوب شاه وقضي صوفريستا ويبر ربان با قف كستا أصقع بربابا هيا محامركا سمين إيسا ويفضد هاي وحالي دا إذا جيسو كنعسي عصب فرصة عصب أيا مقالة دي دا سودن كينا سوقيقة سوق الشي كوفي نكس ويك كوب شيها مدعبك كرنا أسبوع عصو صعد ولاه إدمو ها واد أركي دونتا إسكو فيري إنتو كل هذا نو إنتو كل هذا ياس إنتو ياس كل هذا بضان هيا سيدو كالي أدون كما داما ما أنت إنتا صوب روليما إنتا صوب رباطة إيكا جرتو محاد هيسا إلهي سبحانه وتعالى عن تكوغلي حل عافيماتك إسخور حنتي دريالك حرقضي وحوالبا مرلبات آذي أوف ضدهاي آذي أوف ضدهاي ضدكي إنا إسوغيي ريكرتي مده هيس آنشيكي سنو كهدن لقبيل هبلاي إيو إيو سياسة هبلاي وحي حلكي إن رادين آيين أيابا إلهي سبحانه وتعالى عن تكوغلي محو كانوا نحسوسين يا فرنسيك ترينينكا مركو توبركينا نجا يا أنت لو إن أنيجا سميني ناي فرنيشا ترينينكاس وحو كله يا مالنتي إنا سميني 20 دايلينجز لبعة تنقف إنا وعد مالنتي أوكي لبعة تنقف يونكي ما إذا لطه هو كله هاي ما إذا لطه هاي لبعة تن إيه شانسنا لبعة تن إيه شانسنا أنيجا وحو كله هاي وح إيشقي What the same line. Line had the idin shiri. Fursad usub, alab usub, ayan haya. Asbu asos odo, kofi muda abikarna. Kof shaha, muda abikarna. Wagas lawatin shasana korwi ishiri, mantan wishirin ayan. Wahum, was simple. Malin bawah usub hadal usubna li imatimaha. Grasigan merkin rotu kule, you don't need talent. Talent waxa waay qof ilaahi siiyay khibrad right oo wax isaga fiican talent uma baahno you need input input waxa waay waxaad galisid juhdi agalisid uma baahna talent ganacsigan wuxuu ku leeyahay uma baahna okay talent again ku soo celiye creativity yaani qof wax soo saar lama aha inaad tahay you need clarity you need guts Clarity محاواي إنا وحي كو عديهين بقسي غيغي لباتين قفا لها اللاي تبنك قفا لها اللاي ميتن كامان تلاي حي إنا كو عدهي إيا قاتس قاس وحاوا إنا وحي كو ديرتد ومبهن إن هبلي هبلاي ووحان أردهو غنحسيغان داد قوني أهو كسل غارو مجر تأدونك قف كسا كسل غاري كرو وحونا لو داقة مركا إن أيانو بدوحو يرويل كيس وحو عيارا باسكبولك wuxuu dhahay waxan tagay meesha basketball ku ciyaaray wiilkiisa wuxuu dhahay in waxan la kulmay nin aan isna qaanin waagi high school ka aan dhiganeeyay door sano iga weyn yahay hooyada ninkii wuxuu igu yiri ma ogtahay Ramino adiga iyo Raza Raza waa walaalkii waxaan idin ka daawada social media waa yaabu yiri oo ma Facebook ga iskula jirnaa yes waxa soo xusustay xalay waxa request isoo diray wiil Rwandiisa oo dawladda Canada ka wada shaqeyn jirnay in department shee dawladda haddii ugu dambeysay aan ka dhama ka baxay maahina mid kale oo downtown ka wada shaqeyn jirnay ugu yaraan 6 sano wax war isku meen u heen kaas waa isoo bedelay maxaa dhacay shalutan Facebook iso the request waafure hadoodi numberkiga cusub markaa u diray wuxuu yiri numberkaaga aaway because ugu hore wuu isbedelay waa u diray subhanallah markuu sheekada si uu ka sheekeynay wiilkaas soo xasuustay wuxuu ii sheegay kadib oo soo wacay dhowr 20 dhowr daqiiqo hadleen wuxuu ii sheegay in alaale inta oo dawladda ka shaqeynaysay ofiska hore aan isna qaanay afrikaanka asxaabta aanu ahayn in Facebook iga maalin kasta daawadaan weligood hal qof comment ima reebin waa ognahay yiri inaad turki ku maqnay sanad iyo wax mar dhaw soo noqotay
waxaad ku soo wacay inay iga dabageysan rabaan oo maxaa dhacay wuxuu yiri waxaan ka mid ahay dadkii diiday in talaalka ay qaataan shaqadii waa laga fariisiyey lacagna way ii diideen haye halkaa maxaan kaga golleeyahay in dadka idin daawanayaan ogaada waxaa soo dhigaysaan iyo farta aad qaadanaysaan waxay muhiim u tahay inay qusayso fursadaada waa saas way ku daawanayaan CEO-ga wuxuu yiri ninkan wuxuu igu yiri adigii walaalka waa idin daawadaa waan arkay inta guul aad gaarteen aniga wuxuu yiri waxaan rabaa heerka aad gaarteen inaan gaaro laakiin I don't want to work hard ma doonayo inaan qabto shaqo culus waxaan rabaa heerka aad gaarteen adigii walaalka oo milyaneer noqdo adduunka meel kasta aan ka gato guryo iyo dhul haddana ma rabo inaan shaqo culus qabto waay 57 sanaan jiraa waqtiga aan retire gareen lahaayaan gaaray waa qosluu yiri dadka badankood oo soo galaaya MLM-ka waa wada saasuu yiri waxay rabaan horumar dhaqaale caafimaad isqurxin laakiin shaqada ma rabaa inay qabtaan bal intee adduunka lagu arka adduunka lagu arkay waxaan rabaa inaan horumar aan maanta gacanta ku hayni sameeyo wax laakiin aan rabo inaan bedelo ma jirto bal caqligaas fiiriya ha that's why dadka badankood MLM-ka soo gala kama salgaaraan dada waxay ku marsiyoodaan kombaniyaasha anaa hadda ka horgalo waxna kama sameynin yes why dadka waxaa ka mid tahay 198-dii laba asbuuc ka hor traininga tobabarka aniga bayzaaraxusan ku siinaynay 98-kii markay soo galaan listiga 500 xataa qoranaynin dadkii aana boksiga isticmaalaynin ayaa tahay soo dabcan kama aadan samaynin haye aniga wuxuu yiri haddartaan traininkan markaas waxay u ahayd 9-kii wax saakasaa usoo galay waaye ilaa 25 sano milyaneer ahaa kombani 200 oo waddan ka howlgal u haystaa 10-kii habeennimo halkaas soo fadhiyaa suu saaka shaqada usoo galay haye maxaa soo fariisiyey marka waa simple meeshuu maanta joogo wuxuu rabaa meel ka sii sarraysa intaasuu milyaneernu soo saaro marka isma keenayso runta hal isku sheegu leeyahay runta hal isku sheego ama waxaad u imaatinaa horumar samaysid ama maadan u imaanin wuxuu ka hadlayaa marka dadka badankood markay wicitaanka ay sameynayaan waxaan dib u dhiganaayuu ku leeyahay waxaan kugu bishaareynayaa qofkaaga ugu horreysa markaa wacdid qofkaaga ugu horreysa markaa wacdid ayuu maxaa kuu dhacaayo momentum okay momentum waxa waaye wixii inay isgaargaaraan adiga qofka ugu horreeya balwac hadhowta waxaa arkaysaa adigoo raba kii labaad kii saddexaad kii afraad waa sii jeclaysanaysaa intee anigoo iska sii shaqaysanaya salaadii lagu dul aadaamay ama alaarmigeyga ii yeerta hadda aadaan ma jiro aadaankii turki waa misgareeye intaa is iloowo anoo wax cunin waa sii jeclaysanaysaa adiga wuxuu ku leeyahay just start listigaaga samee wac iyadoo fududaata arki doontaan start the vehicle gaariga aad wadatay furaha ku rog haddaba waa ku dhex jirnaa kulligeen gaari quruxsan oo dhaho autons aan ku dhex jirnaa su-aasha waxa waaye furihii ma ku rogaynaa sidoo kale markii ay dadka ku dhahaan haa ama maya ma kala jecelid why at least the car is moving soo gaarigaagaa soo gashay furihiiaa ku rogtay jidkiiaa saarantaa waa socotaa ma ka walwalaysaa meeshii inaad gaari weyday iyo inaad gaartid no at least waa socotaa saasoo kale u aragoo ku leeyahay so where's the confusion marka confusionka la sheegaayo jahwareerka la sheegaayo ii sheeguu ku leeyahay marka shaqadii way caddahay systemkii wuu cad yahay confusionka keliya jahwareerka keliya u imaan kara maxaa waaye markaadan haysanin boksigaagii jahwareer kale oo jiro hab yaraatee ma laha sidoo kale markay noqoto ganacsigaaga wuxuu ku leeyahay you can't process it process waxa waaye markaa waxa iska dhaadhicinaysid
okay iska dhaadhicinaysid iskama dhaadhicin karti haddaadan haysanin system okay haddaadan haysanin tusaale wuxuu yiri hadda kor ani waa arkay intiina instagramka follow garaysa si ogeyna arkayso asagoo qabo dhar leather ah jaakad iyo surwaal leather ah gaari aad u qurxan oo ag taagan yahay markaas wuxuu jiray 26 sano okay 26 sano milyaneer ku ahaa soo waa sanadkii labaad uu yahay milyaneer wuxuu yiri waxa xusuustaa uu yiri maalin waxaan dalbado uu yiri gaari gaarigaas markaas waa gaariyasha ugu qaalisan 135 kun aan ku fadhiyo yiri hadda waa goorma waa 22 sano ka hor haye wuxuu yiri gaarigaas markaa waan xasuustaa guriga aan deganahay wuxuu yiri 40,000 square buu ahaa guri aad maasha allah tabaarakallah waasac ahuu degnaa waxaan xasuustaa yuu yiri maalin intaas soo kacay gaarigeygii halkaasuu yaalaa isagoo quruxsan gurigeygii maasha allah waa soo kacay bannaankaa fiiriyey mise ciridda wadarka suu u fiican yahay jawiga anigana wuxuu yiri maalin kasta maxaa ii qorshaysan 50 qof inaan waco every day in our content anaka labaatan ku dhahayo wuuno naxariisanaya content qofa maalinta wax jiruye waxa yiru yiri boxigeega soo qaaday waxa yiru yiri oh my god gaariga saa u quruxsan wadarka saa u quruxsan miyaa ka shaqeynaysa walaa buu yiri boxigeegi meel aan dhigay furahayga soo qaatay saa u soo urday gaarigeega soo galay saa marka u dhex fariistuu yiri I froze aniga iyo dhan wuxuu yiri waan dhaqaaq waay yani qofka ma arkinoo markuu dad markay naxaan naxdinta qabato inay ma arkinoo aysan dhaqaaqi karin okay waa dhaqaaq waay yiri anoo sida qof naxo kale wax kale ma ahuu yiri waxa isweydiiyuu yiri gurigaasaad aragtay gaarigaasaad aragtay noloshaasaad aragtay ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sukow yaa sabab u ahaa waa boxigeega boxigaas ayaa maanta meesha aan soo gaaray isoo gaarsiiyuu yiri systemkaas ayaa ku soo gaaray haye waxa xusuusiyuu yiri marka noloshaan quruxda badan wixii sabab ilaahay kaaga dhigay haddii aad dayacadid ma ku sii jiri doontaa noloshaan waa soo orduu yiri miiskii ayaa ku soo noqday kontankii qofaan la hadlay markaasaan baxay bannaankii aaday halkaa muxuu kaga goleeyay wuxuu ka wadaa boxigan wuxuu ku leeyahay waa booska ugu fiican boos waxa waa malkiilahaaga shaqooyinka maxaynu u aadnaa waxaynu ka baqaynaa malkiilihiinu na arko iskuulka iyo qur-aanka dugsiga ayaa dhaweed walaasheen aasiya oo kugu hambalyeenaya inay ku jirto kulanka maanta waxay tiri intaasoo kutaabaan qaataa intaasoo kutaabaan qaataa ha haye kutaabadaas marka hadduusan jirin macalin ka akhrisanayo casharkii ay soo diyaariso maxaa dhacaya hadduusan jirin way ka seexaneen way ka lulmooneen way ka sheeko iyo shaah tagi boxigan waa saasuu yiri miiskiina saara meelaad waagi baryo iyo gobolkii dhaca ka arkaysaan markaasaa xasuusanaysaa way maanta 10 qof ma wacin way 20 lama hadlin haye wuxuu ku leeyahay marka systemka marka aniga aan sameeyey wuxuu ku sameynayaa accountability right qofkii kale ku raadinaya ku fiirinaya oo kale waayo haye ilaa yowmana hada ma idinla tuhu yiri waan isticmaalaa wuxuu yiri shaqaalahayga way yaqaanaan markay intay wax ii soo bandhigaan aan warqadda soo qaato aan ku dulqoro MO box follow up inaan ka war doonayo way yaqaanaan uu yiri aan intaan aniga ka war doonin ayay soo hadlaan waay wixii boxigaas galuu yiri wad ma aqaan raid malag ma aqaan laakiin wixii boxigaas galuu yiri haba yaraatee lagama yaabo in aan ku dhaqaaqin soo shaqaalahayga xataa yaqaanaa markii saa u fiiriyaan yiri boxiga inaan wax geliye waxay dhahaan uu yiri hayey wallaawilaa waynaan sameeya hawshi su-aasha marka idiin hay waxa waaye aniga haddii ilaa iyo maalintan la joogo aan u baahanahay
adiga xagee joogtaa marka? Dabcan waad u baahan tahay, dabcan waa u baahan tahay. Waa haddii ay dhab kaa tahay markaa soo gelayso meeshaa tiri waan hiigsanayaa, hadday dhab kaa tahay waad u baahan tahay. Sidoo kale muxuu na xusuusinayaa dhaqaalahaaga adiga ku soo galaya maalin kasta is moving, wuu socdaa every day automatically. Waxaa dhaqaaqaya your finances, kharashkaagii cid kaala tashanaysa ma laha. Halkii caano aad shalay ku iibsanaysay $2 iyo $3 maanta inteebu maraayaa. Cid ku soo wacday ma jirtaa oo ku dhahday raxmo waxaan rabnaa inaan kuu sheegno rootigii ama caanihii intaanu ayaa kaala tashatay oo keemiya? No, haba yaraatee cid kaala tashanaysa ma laha. Adduunki wuu socdaa, kharashkaagi wuu socdaa. The question is, which way is it moving? Su'aashu waxa waaye, dhankee buu u socdaa marka? Dhankee laba goor buu u socdaa, dhankee buu u socdaa marka? Hadda ka hor waxaynu qaadannay, bil ka hor dhowr jeerna qaadannay waxa la dhaho monetary energy iyo waxa la dhaho inflation. Monetary energy maxaa waaye? Monetary energy waxa waaye waxa adiga aad samaynaysid oo kaa soo galaysa dhaqaale sidii sicir bararka har iyo habeen kor u kacaayo ay kaaga maarayso. So su'aashaan isweydiiyuu ku leeyahay maalin kasta, maanta waxa aan sameeyey ma tahay wax maareenaayo ama ugu yaraan u dhigma inflationkii sicir bararkii? Isweydii, tillaabada maanta qaaday ma u dhigantaa sicir bararkan maalin kasta dhacaayo? Wuxuu nagu bishaareynayaa waagi barya iyo gobolkii dhaco, you are either getting poor or richer. Inaad maalin kasta, hadda waa maalin kasta, inaad ama faqiir sii noqonaysid ama aad taajiraysid, dhinacee waayo marka dhinacu u socdo. Isweydii every day, maanta waa khamiis, yes, maanta ama waa taajirtay ama waa kasii faqiirsan tahay shalay. Sababta ay tahay adduunki ayaa socda, waqtiga ayaa socda, cid kula tashanaysa ma leh. Wadkeenna iyo cimrigeenna ma nala tashtaa? May, ma naqaan, intana loo soo jira ma naqaan. Khaatima khayr, Ilaahay khaatima khayr hanugu diray inuu dhahnaa, haye. Dhaqaalahaagi waa saasoo kale, maalin kasta ama wuu kasii darowsaa ama korba u kacowsaa. Isweydii marka, isweydii maanta waxaa qabatay talo, faqiir maa sii noqday mise waxaan sii noqday taajir? Dadaa waxay u malayaan ma taqaan inay isku mid yihiin? Waa wareysanaysaa waxaa leedahay xaaladda ka waran oo waa iska meesheedi, ma jirto iska meesheedi. Ama waa ka darowsaa ama waa kasii fiicnaanowsaa, midkee tahay marka? Isweydii, dib ugu noqo actionka maad samaysay. Wuxuu dhahay hadda saa ogtihiin kombanigeena say noo sheegay new year webinarki in ay baraiska ama qiimaha alaabteenna ay isbedeli doonto. Wuxuu dhahay inay waxay ahayd kombani ahaan soo shaaciyaan warqad soo qoraan shalay waxaan la lahaa yu yiri appointment accounting departmentiga kuwa xisaabayaasha kombanigeena. Ma idinla tuhuu yiri in aan isku afgaran weyne intee ku biirinaa qiimaha? Why? Waxaan sameynuu yiri baaritaan research. Waxay inoo sheegaysaa researchiga aan sameynay in lixda biloodba adduunka wax kasta ay qaaliyo waayaan. Asagana dabcan ma rabo lixda biloodba inuu dhaho baraysa bilaaya qaaliyowa, haddana aan ku daro wax xoogaa macquul oo cabaar ina hayaan rabaayuu yiri. Wixiiyaa isla keeni la'anhuu yiri. Taasi muxuu ka wadaa? Sidii adduunka isku bedelooyo, siduu dhaqaalaha hoos u galooyo, siday sicir bararkii kor u aadooso. Haye, muxuu kaloo tusaale usoo qaatay marka? Hadda dagaal baa waxaa ka jira, intiina taqaan waa ogtihiin Ukraine iyo Russia way isheesheystaan, way isqabanayaan, inkastoo aad u akhrin laakiin guud ahaan waan ka warhayaa dagaalka ka socda marka. Dagaal sokeeye dhexdoodi waaye dadka marka. Maxaa dhacay dabcan markuu wadanka dagaal ka socdo? Shaqooyinkii,
ganacsiyaashii wixii oo dhan waa la joojiyey raay qof kasta wuxuu ka baqayaa xabad duuleysa inay ku dhacdo guriga la joogaa dadka wuxuu ku leeyahay marka online ka heysto e-commerce-ga ayaga waa dadka saameynta ugu yar ay ku dhacuso markii dagaalkaas uu joogsamo waa dadka ugu horreeya oo soo kabanaayo sababta ay tahay markooda hore waa kombyuter kombyuterkii online-ka isma bedelin dadkii weli maalin kasta facebook iyo tiktok youtube ay ku jiraan isma bedelin laakiin dadka dhib ugu noqonaysa maxaa waaye dadka haysto traditional business tukaamada aynu naqaano maqaaxiyaasha aynu naqaano ayaga dhibay ku noqonaysaa halkaa muxuu kaga ka wataa wuxuu ku leeyahay MLM-ka ganacsigaaga haddii dagaal sokeeye uusan joojin karin haddii lockdown adduunka markii la xiro uusan joojin karin taasi maxay kuu sheegaysaa inay tahay kii ugu fiicnaa fursadii ugu fiicneed inuu ilaahay subxana watacala gacanta kuu geliya ayay ku tusinaysaa labadi kun iyo labaatankii adduunka markuu xirmay waa markii anigana aan ka tagay shaqadayda haddii adduunkii oo dhan baa la xiray qof kasta dhegay faraya ku haya anigana halkan ayaan ka fadhiistay ganacsi marka waxaad haysataa adduunka dhan markii la xiro aysan saameyn ku yeelan karin dagaal sokeeye oo dhiigii xabad dhacayso subxaana allah ilaaha ka maangalnay aysan saameyn karin soo taasi muxuu markasta noo tusinayaa waxaad haysatid inaad ogaatid sidoo kale markay noqoto sicir bararka ganacsiga MLM-ka iyo ganacsiyaasha kale wax badanna innagaa ka sicir barar yar sababta maxaa waaye ganacsatayaasha kale markii alaabta laga soo saaro manufacturka qofka soo saaro intee qofay soo martaa qof kasta wuxuu rabaa intiisa inuu saarto intiisa inuu saarto tusaale yaraa in siinayaa shalay arbacadii ahayd markaa traininka waxbaan sharxayay I remember maraa inka yara baxay oo waxbaa la sharxaayay albaaka lasoo garaacay hooyo wayis afgaran waayeen anay ii yarta waa u tageen kombani waxaa jiro maraykan ku yaalo oo iibiyo foox aad iyo aad u fiican hooyo marka markay cabaar joogno waan dalabnaa markaan dalabno deliveriga aan online ku bixinno iyadoo packagekeena duulaysaana loo keeni jiray shalay gabar ferex ka socotaa soo garaacda guriga hooyo waxay u dhiibtay receipt canshuurtaan bixiya oo maxay tahay canshuurtaan oo waa sicir maadaama adduunka covid 19 uu dhacay wax kasta hadda kadib waa cashuureynaa ugu yaraan 5 sano hooyo fooxeed halkaas ka dalbeyna weligeed waxna cishoora ma leh taasi marka maxay ka dhigan tahay waxay ka dhigan tahay in allaale inta ganacsato ahayd kuwii xataa boosada keenaaye qof kasta uu rabo wax kasta inuu saarto mid kasta inkiisa markuu saarto maxaa dhacaayo wixii way qaaliyo waayaan innaga laakiin remember annaga ah manufacturki kombanigeenna ayaa soo saara alaabteenni that's why 2 sano sensinal kuma darin cudurkan 2 sano socdaa sensinal kuma darin sababta maxaa waaye annagaa waxayna soo saarano mar labaadii mar saddexaad ganacsigaa inuu yahay kii ugu fiicnaa siiba xaaladdu adduunka maanta ku sugan yahay tusaale kaluu na siiyey wuxuu yidhi gaari waxaa jira hadda ka hor aan ka dalbaday germany inuu dhaha umaleynaa gaarigaas wuxuu yidhi 132,000 aan ka bixiyey waa hore 20 sano ka hor 132,000 aan ka bixiyey waxa weydiiyuu yidhi meeshii laga keenay germany markuu gaarigaa kasoo tagaa intuusan kamid imaanin imisuu ahaa waxay ii sheegeen uu yidhi inuu ahaa 76,000 iyo 132,000 maxaa iska galay waa almost 50,000 extra sababta u dhacda maxaa waaye gaarigaa markii waddanka laga soo qaaday yuu soo maray hebel yuu u dhiibay heblaayo u dhiibtay hebel intaasoo gacan ah that's why 50,000 iyo ka badan u kortay in allaale marka inta ganacsatayaasha kale waxay alaabtoodii cirka u gashay waa saas waa inta gacan ay soo marayso haye hadda marka maadaama laydiin qeexay ganacsigeenna waxa loo baahan yahay inaad samaysid iyo sidii uu uga fiican yahay waxyaabaha kale muxuu ku leeyahay marka open your MO box fadlan fura boxigiini ha fura waay confusion kalama jiro waa dambeyaysan dhicin confuse aan ahay
ama cabasho waxbaan iibin waayo dad baa heli waayeen. Waa simple, itus boxkaaga leedaa qof kasta, itus inta appointment aa haysata, itus halkaasay jawaabta kasoo baxaysaa. So wuxuu ku leeyahay, you are not confused, problem is you are inactive. Dhaqdhaqaaqiyaa joojisa. Okay. Markii qofka aad dhahday iskajulkaaga itus meeqa appointment aad leedahay, wuxuu ku leeyahay waxay bedelaysaa the conversation, qofkii inuu cawduu ku soo wacay hadda, laakiin waxay noqonaysaa okay, maxaan qabtaa marka, diyaar wuxuu u yahay shaqadii. Waa exactly shalay wiilka aan la kulmay idin sheegaya tiimkeenna ah, waxaan kala hadlay uberna dhinacuu ka shaqeeyaa, shaqo kalena uu ka shaqeeyaa full time. Waxaa idhi marka, imise qofaa la hadashaa maalintii, imise kulan ayaa kasoo qayb qaadataa, itus iska jubalkaagii, asbuucii hal mar qof la hadlaa, dabcan wax kuu soconaayo maleh. Aaday simbol u tahay, waa wixii hadda shalay sawirka aan ka qaaday keliya u shaqeeyey, caawa intaasoo qof u ballansan tahay. Dhaqdhaqaaq. So qofkii maanta laga bilaabo kuwa cawdo waxaa leedahay no problem walaal, no problem abaayo, itus bal boxigaaga, itus imisa meeting, imisa appointment aa haysataa. Hadhow maxay isku bedeli, waa runtaa ila tali, waa wuxuu shalay yiri, wuu iga garqaatay, waa runtaa ayuu yiri, maxaa sameeyaa? Sawirkan soo dhig, waxaa leedahay waxaan u baahanahay shan qof oo rabta otaba joogta inay tijaabiso goojadeenna, wuuna ku dhaqaaqay, already natiijada wuu hayaa. Saasaa marka dadkaaga kula talinaysaa. Hadda kadib cabashayaysan jirin. Okay, maxaa kale? Haddii marka wuxuu ku leeyahay aadan sidaan sameynin, you will get cooked in the squad. Yaa xasuusta hadda koor sheekada idinla wadaagay oo ahayd ayeeyo baa waxay samayn jirtay buskud aad iyo aad u macaan, wiilka ayeeyada u tahay uu jecel yahay. Yaa xasuusta sheekadaas? Intiina sheeko xariirto ilaa ani waagaa yaraa hooyo iyo markay sheekaysanayaan dhegtan taagi jir waxay ka sheeko jeclaa. Sheekadaas yaa xasuusta, wiilkii ayeeyadii iyo buskudkii? Cidna ma xasuusta miya? Nobody? Okay, Fortun way xasuusataa? Zahra Cali iyo Xafsa, maasha Allah. Okay, laakiin waa kale iloowe. Hadda qoro Xafsa marka, meel ku qoro. Waxaa jirta ayeeyadaas saa idin sheegay waxay karin jirtay buskud aad iyo aad u macaan, wiilka ayeeyada u tahayna aad u jeclaa. Maxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii gurigu imaaday, wuxuu ku orday ovenkii meesha ay ku sameyso buskudkii inuu cunuu damcay. Wuu cunay, misa dadan malaha. Wuu u tegay, wuxuu dhahay ayeeyo, buskudkaaga waxa ugu jeclaa waaye, laakiin maanta dadanka waxbaa ka khaldan. Maxaa dhacay? Ayeeyada maxay tiri? Waxaan dhacay bay tiri, aniga oo raba inaan sameeyo buskudkii anigoo sameynaya ayaa la isoo wacay. Markii la isoo wacay, waxaa dhacday inaan dadajiyo ayaan igu khasbanaatay. Markaan dadajiyey, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay in uu buskudkii isku dhexdhaco. No, istaghfirullah. Waxay tiri anigoo markaan qasay, iyadoo weli ku guda jirta, markaan qastay, aan ovenkii markaan geliyey, markuu markino waxa ay faxaan canjeerada, ma aragtay habeenka markii la qaso waa inuu cajiinka faxaa sidii hadhowta loo cuno, meeshii ahayd inuu faxo uu aan sugo appointmentii la ii soo wacay, waan damiyey, waan baxay. Markaan soo noqdo ageel ku shiday, maxaa dabcan ku dhacay? Inuu isla banjaray. Yes, because waxay u baahan yihiin wixii waqti uu ku faxo hadhowdina uu noqdo kii macaanaayo quruxsanaa. Laakiin way ka dhaqaaqday asagoon hooshi dhammaanin. So su'aasha waxa waaye adigaan isweydiin, is this you? Adiga miyaa qofkan? Ha, exactly, Naciimo, it got cooked in the squat. Adiga miyaa qofkan? Ha, birhan wacaya, birhan sameeni, biri dambaa sameeni, asbuuc dambaa sameeni, bishi dambaa sameeni.
Yes. Haddaadan markaa ku dhaqaaqin sida kuukigii, sida buskudkii ayaa dhexda ku banjaraysaa. Haye. Waxaa la weydiiyey marka su'aal. Okay, waa gabagabadii gunaanadkii, maasha Allah, saacaddii on time aan lahayn. Su'aal la weydiiyey. Su'aashaas waxa waaye, dadka markay cusub yihiin ay soo gataan boksigan, laakiin waxay ka baqayaan in ay dadkii wacaan. Boksigu way soo gateen, 500 oo list way diyaariyeen, laakiin dadkii ma wici karaan. Dadkii ma wici karaanba. Way ka baqanayaan. Tusaalaha ugu fiican waxa waaye CEO-geena agaasimaheena markii uu bilaabay ganacsigan 19 sano jiray, qofkii ugu horeeya uu wacay maxay ahayd, nin uu maqaaxidiisa ka cunteyn jiray, maqaaxi aad u quruxsan haysto, nimanka ma arkin ugu ganacsi fiican magaaladeena Ottawa, ayuu ugu horeeya qofkii uu wacay. Ninka wuxuu yiri markaan wacay waxaan moodaa inuu igar, waan wacay, wuxuu yiri hebel hebel ma jooga, haa waa la iga qabtay hebel hebel. Waa loo dhiibay. Ani waxaan u maleeyaa inuu yaqaano, because door jeer aan tagno yiri anagoo group waa ka cusheenay. Hebel hebel. Waxa inuu yiri haa, ma igaranaysaa? Ninka wuxuu yiri noo, ma ku garanayaa waay. Okay, good, wuu dhigay. Hadda waa CEO-geena. Waa ninka hadda 30 sano intaasoo guul ka soo hulisiyey. Halkaa marka muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa qof waliba. Qof waliba Soomaali waxay tiraahdaa geel laba jir soo wada mar. Qof waliba maalintiisa ayaa haystataa. Maxaa marka kula talinayaa yiri qofkan cusub uunan uqooni dadka waxa lagu dhaho? Script diyaarsada. Intiinee aragtay ama haysato ama print garaysay ama isticmaashay already. Scriptiga quruxda badnaa baa isaare xusay ilaa khayr siiyay afkeena hooyo nagu bedeshay. Cabdiraxmaan wuxuu yiri aniga, haye, yaa kaloo arkay oo isticmaalay ku dhaqaaqay? Way idiin soo diyaarisa baa isaare xusayn waxaa dhahdaan. Hal hal salaamu calaykum laga bilaabo, hal hal dadka waxa ku dhahaysa waa noo soo diyaarisa. Intiine isticmaashay, intiine daabacday oo print garaysay. Haye, Cabdiraxmaan kaliya ujeedaa? Yaa kale? Yaa kale oo isticmaalay? Jawaabti waad hesheen. Jawaabtii waad hesheen. Haddii marka scriptigaas waxa aad dhihaysa wuxuu yiri aad isticmaashaan, baraagtis garaysaan, ku celcelisaan, kama baqaysaan qof inaa wacdaan. Ha ka yaabin. Ha ka yaabin. Ma baqi doontid. Haddii dadka inaa wacdid ka baqaysid, waa simple. Waxaana ku diyaarsanayn wixii aad dhihi lahayd. Hadda laakiin waa dambe waxaan dhaho ma aqaan, cid laga maqli kara ma leh. Yes. Intaasoo waqti, intaasoo juhdi abaa isaare xuseen gelisay. Afkeena hooyaana luu ku bedelay. Isticmaala. Isticmaala. Haddaadan isticmaalin soo maaha, ha isweydiinin. Maxay waxay ugu gadmi la'yihiin? Maxaan dad u keeni la'ahay? Ha isweydiinin. Maadan isticmaalin. Soo taasaan kula talinayaa yiri qofka cusub oo listiga haysto, boksiga soo gatay, laakiin dadka waa wici karin. Scriptiga iska hagaajiya. Wixii aad dhihi laheedeen iska hagaajiya, waad ogaan doontaan. Sidoo kale, maxaa in kula talinayaa yiri markaa qofka wacaysaan, ha u wacinina inaa wax ka iibisaan ama inuu idinku soo biiro. Maxaad u wacaysaa sidii aad u tusi lahayd waxa aad haysid. Yes, waxa aad haysid. So scriptiga abaa isaare inoo soo diyaarisay, maxay ku soo gabagaboobaysaa sheekada? Imow kulankeenna Talaado, Arbaco, Jimce, Sabti. Midkee ayuu qofka firaaqa leeyahay? 5 daqiiqo kama bedeneysa hadalka. Ha. Markii marka dadka aad u wacaysi keliya inay imaadaan kulanka ay kula fiirsadaan, maxaa dhacayuu yiri? Waxaa kaa dhacaya culays weyn. Haddaad damacday inaad taleefon wax ku iibisa, good luck, garabkaaga Ilaahay ha galo. Weriga aniga idinla hadlaa taleefon wax kuma iibin. Qof kasta waxaa dhaha kaale koobshaha wada cabne. Shalay, ninka Itoobiyaanka idiin sheega sambala ahayd inaad siiyo. Alaabti marka usoo bandhiga daawacad ayuu qaatay. Shaqadaada waxa waaye adiga. Dadkii inaad usoo bandhigtid alaabtii oo dhan.
annaga waxaynu marka diiradda saarnaa natiijadii, ha ka walwalin natiijadii. Walwalka waxaa saaraysaa, diiradda waxaa saaraysaa qofkan sidee ugu soo bandhigi kartaa alaabtaadii iyo ganacsigaagii. Soo afarta cishoo la sharxaya sidee u keeni kartaa. Hadduusan imaan karin soo maaha, dhib ma leh, diiriyoyaal inoo duwanaa jiro aad u diraysaa. Ha 12 dariiqo dhaqaalaha loo sameeyo. Qofka dhaqaala danaynayo, kii aas leedahay alaabtuu danaynaya, kaasna midka kale u diraysaa, oo hadda mid cusub baa insha Allah sameyn doonaa maadaama wax isbedeleen, laakiin alaabtu waa alaabti. Haye, natiijada marka mar walba waynu ka hadalnaa, haddaynu nahay islaana waynu naqaanaa, natiijada yay gacanta ugu jirtaa, yay natiijada aad raadinaysid gacanta ugu jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadayda waxaanan ahayn marka maxaa isku saaraya aniga, maxaan uga walwalayaa qofkan wax miga iibsan mise migu soo biiri. Ilaahay ugu jirtaa. Shaqadaada waxa waa inaad u soo bandhigtid alaabtaadii fursadaadii. Soo culays dhana kaa dhacayo. Soo wuxuu ku leeyahay ma kala jeclaan doonti marka qofka yes or no ku dhaho. Once they see what you have, a result will happen automatically. Markay arkaan waxa aad haysid, natiijadii automatically u dhacaysaa. Natiijadii automatically ayaa u dhacaysaa. Maxay noqonaysaa? Ab waxaynu ka iibsado ama kugu soo biiro ama uu ku dhaho ma doonayo. Markuu ku dhaho ma doonayana, dhib ma laha, maxaa leedahay? Yaa taqaanaa oo isleedahay wuu ka faa'iidi karaa. Soo shaqadaada qabso. Ti Ilaahayna u daasaga. Culaysaada laheyn maxaa isku saaray? Okay, intaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa kulankii maanta. Maasha Allah, waqtigaanoo kale waxaynu qaadan jirnay, dadka waxa ooga baxay, salaada casarna way ahaysaa, abaayana waa la kulansanahay, waa la balansanahay, laakiin maybe 2 qofaa qaadan karnaa. Okay, 2 qof insha Allah yaa jecel inala wadaago kulankii maanta. Maxaa kaaga baxay? Okay, yaa jecel inaynala wadaagaan kulankii maanta? Maxaa kaaga baxay? Okay, Zoom user gacanta u taagan tahay. Okay, qofka Zoom user uu qoran yahay, salaamu calaykum. Gacanta kaaga dhacday Zoom user. Okay, Zoom user gacanta kaaga dhacday umaleen. Okay, abay Hawa Cali, maasha Allah. Hawa Cali, soo dhawo macaanto, maxaa kaaga baxay kulankii maanta? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Abay Maali Farax, waa ku salaamay. Jazakallaahu khayran dhammaantiin. Anaga Ilaahay kuwa ka faa'iidaysta anaga dhigo. Waxa iiga baxay kulankii maanta ito inaadan iska dayno excuse-ka iyo confusion-ka, inaad iska dayno confusion-ka marka haysatina uu yahay micnahaagu there's no confusion but you're not active. Daqdaqaaq ma lihid marka ninka al yani CEO-ga sas millionaire to waxta marka dhowr sample laga soo qaato example waxa weeye wuxuu fahmay nina shaqaysan shaah macab ama shahwa ka xaraan. Ha, ma noqdeen millionaire hadduusan shaqaysan. Qofkii ugu horeeyay waa qofkii mar walba waan dhegaystaa, waa jeclaha everyday. Wallahi hadda chatka ku soo qoray even Somali women are skena everyday. Dadka qaar baa waxa laga sheegay aniga qofna iguma dhihin. Markasta wax isku mid ah lagu soo culeysho, wallahi soo magac Ilaahay ma ahan. Iska daa si oo weegaya keenna iban iyo kooda maalin kasta. Waxaan isu haystaa waxa la akhrinayo dhan inaan bartay. Hadda hal question aan ka qabay, maxaan dhahaa back office-keena, maalin kasta su'aal ay igu soo baxdo, maalin kasta wax baan ka bartaa, every single day waxba iiga siyaada ka bartaa. Marka brats make serve, aniga waa ogahay nafteeda, qof walba wuu ogaan karaa. Marka waxaan ka qaadanaynaa confusion haddaa tahay you're not active, anaa kooka ah active inaan noqono. Aniga hadda maalmo dhaweyd aan iska daba baxay meel jimitay. Haddii aad bilowdin dabeecad aniga subxaana Allah waxaan isku arkay maybe dad badan qaar. Haddaan 2 maalmood iska fariisto guriga iska cabsi iska joogo gaariga baa laga qaatay. Continuous baa ii noqotaa. Ayaamo dhaweyd waa baxay 2 qof oo hadda cusub baan u geynaya alaabta 18 baa idin la soo wadaagaya. Shalay shaqiyaan ku mashquulsanaa 18. 2 qof gabar Soomaaliya weliga aanan mid garayna meel yado fadhiya. Tim Horton inta ka soo baxay lama fariisanay like food court-ti. Abbaa ii waran gabar dhalinyaro ah oo cad qurux badan. Wixii sugeysa meel dhaqtar intay timid in loo yeero. Waa salaamay magaca heblaayahay abbaay ma fiican tahay ha marka salaana waxaan ku iray anigana xaab Cali baa lay dhahaa alaabtaanaan baan gadaa
abay maxay tartaa brochure ki fountain of life waxan ku iri waa u sheegay jirkay wasaqsunta ka saartaa caabuqay ka saartaa difaacay kursu qada u sheeg waxay tiri waxa soo dhamarabe okay markaas aan waxan ku iri maxay dadka caysa intaanan aniga testimonygayga u sheegin ayay waxay tiri aniga waxaan oo dhamarabo migraine ma madaxanuunka ma iga caawinaysa yes aniga weliga ilaa yaraantiis iga caawisa waxay tiri waxaan rabaa hadda dhakhtarkaasaan sugayaa aniga xaawo ahaan waan diiday ilaa yaraantaydii baan haysta younger than 20 years old waxay tiri mar needles waa qaataa mar daawo waxba hadda wejiga dhaxtaa gudanka bar waxaan ku iri inaan waxaan rabaa goojadaasaan tijaabiyo waxaan ku iri haddaa emailkaada isiisid anaa la koy 12 daala gadanaya xabad friya 10 qof qofka emailka isagana xabad yaro friya 3 days yes waxaan ku iri markii ii sheegatay hootan waa ku siin karaa tan soo isticmaal because inay qof like disparate tahay macnaha run of somaliga waxa qof aad ugu tacbaansna oo wax u rabto aan u dareemay waxaan ku iri abay macan weligay ma arkin abay macan tan soo isticmaal tan waa ku siin karaa hadday ku caawiso is perfect waxay tiri may hadda tan iyo meeqaa la gadaa waa u sheegay intaan dooran gadna taa ii keen hadda maantaan rabaa inaan waco gabar kaloo wejiga nabro kulahoo muslin oo I think Lebanon oo aan jiimka isku baranay tan yaris taa ii keen bay igu tiri marka dhaqdhaqaaq markaan sameeyo labadaa qofba waa soo helay emailkooda dad badanoo interest ku noqday wiil waa imaanayaa buu yiri maasha allah marka confusionka waa dhaqdhaqaaq la'aanta marka intaas waxaa laga qaadanayaa haddaa iska hurdid wax kuu imaanaya male war xataa haddaa banaanka aad dido qof la wadaagtid macnaha habi baad soo noqonaysaa waxaadiibaa inay wax jira yihiin xaggee ka keenta muxuu yahay dadaan soomaaliya kasoo casumayda so exciting so exciting gabdho yararo faamiliga yaa gabartaan kaasaan baana la dhegaysanayay wallaahi gabadhaas xataa aniga waxaan islahaa lacagba ma haysan kasoo dadka faamiliga waa is yaqaaniin kan yaraan lacag soo arurinayaabay tiri haddii lahaydan ka dhigo marka insha allah abaya mar dhow kusoo xiri doonaa hal mar way baaqato waxay tiri moor baa sii fiirsanayaa aniga waa iga soo horgashaa marka at least markaa dhaqdhaqaaq samaysa waxa ogaanaysaa confusionka inaa ka baxday maasha allah tabaarakallah marka khayr badan idin rajeynaya back to you aniga hadalka in saacad la ii qabtaa fiican dhidhidayda tiraahda back to you bay macaa jazaakallah khayr macaanto jazaakallah khayr so waa simple maanta laga bilaabo yaysan jirin jahwareer waa simple imise qofaa la hadlay imise qof ayaa kulanka soo geliya markuu imaado waa intaa adiga numberka ku xisaabtan natiijada ha ku xisaabtamin ha kala jeclaanin kii yees ku dhow kii now ku dhaho maasha allah tabaarakallah hambarya idin leeyahay intaas ayaynu kusoo gabagabayneynaa kulankeeni maanta waa inoo khamiisa dambe hadduu ilaahay idmo faatixadana aynu marsanay insha allah khaatimo khayr ilaahay subxaana wa tacaala ka baryeenaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu